taliyaha howlgelinta booliska gobolka Awdal Mawlid Cabdullaahi Aadan iyo taliyaha saldhigga galbeedka Boorama Maxamed Cabdisalaam Badashiine oo kaashanaya barashaabka gobolka Awdal Mudane Xasan Ciid ayaa deegaanka Garoyacow ee xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliland ku wareejiyay 18 neef iyo 6 maxbuus oo 4 cisho ay ku hayeen magaalada isla markaana la soo baxsaday xoolahani waxana halkaasii kula wareegay hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya gaar ahaan degmada oo baray iyo madax kale ugu horeen waxa halkaasii ka hadlay isla markaana faafayn kooban ka bixiyay taliyaha howlgelinta booliska gobolka Awdal Mawlid Cabdullaahi Aadan ugu horeen ilaahay ba mahadle jalla wacala halkan isugu keenay maanta ay mar bishu tahay bishii 12aad 25aadkii bishii 12aad halkan waxaan mar aan ku wareejinaynaa loodhan dividend 18 dibi iyo 6 maxbuus oo aan ku wareejinayno ama aan ka wada shaqeynaynay degmada dowlad deegaanka kililka shanaad gaar ahaan degmada Ubare oo halkan imika joogo hoggaankii iyo gudoomiye ku-xigeenkii iyo xubno kale oo la socda looda waxaa la soo qaaday waxaan qabanay 22kii bisha ayaanu qabanay saddex ninna waanu ku qabanay iyaroo kaftana haddaan ku daro bortoqolada jaarso oo yar cabanaysaa cadaaladana ilaahay baa hayaa waxa weeyaan qof walibana maaragtee hadii ilaahay halku mas-uul ka yahay waxa weeyaan waajibka isagu si gaar ah u saaran yahay saaka gaadhiga qasab baan ku soo saaro waan ku soo garbadubnay runtii marka maamulka degmada anaad iyo aad uga codsanayaa inay qoladaana maaragtay hadiila ay kasbadaan oo maaragtay hadiila inay meeshoorta dil baa yaalla waxa weya dadna xoolaa laga doonayaa dadna xoolaa laga hayaa markaa mid walba xaqiisa maaragtay inuu siduu yahay ninkii xoolaha lagu lahaana laga keeno ninkii xoolahana loo celiyo dadka wanaagoodii islaaxooda laga shaqeeyo aad iyo aad baan ayaan maaragtay hadiila ilay qolada degmada u bare iyadoo ay degmo kalena wax kaga sii xidhan yihiin laakiin ay dadaal dheeraada galaan oo maaragtay ay guntaga dhiisha ka xidhaan oo ay hawshaa ka soo aftaraan ayaan aad iyo aad ugu boorinayaa aad iyo aad baan u salaamayaa maamulka degmada u barar ka yimid waxaana ku wareejinayaa dibidiiya maxaabiistii asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu intaa kadib hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya gaar ahaan degmada Awbare ayaa ka gudoomay isla markaana u mahadceliyay barashaabka gobolka Awdal taliyaha howlgelinta iyo sidoo kale taliyaha saldhigga galbeedka Boorama halkan waxaan kula wareegaynaa waa 18 dibi iyo 6 maxbuus baan halkan kula wareegaynaa oo ahaa kuwii maaragtay dibida xaanka soo kaxeeyay markii hore runtii aad iyo aad waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa Soomaaliland iyo maaragtay ciidamada halkan hadda nagu wareejinaya dibida nagu wareejinaya oo dadaal fara badan geliyay inay maaragtay dibida oo laga soo kaxeeyay xagga degmada Awbare oo xagga loo soo tallaabiyey Boorama soo qabtay xidhiidhna la soo sameeyey dibidaasaanu idinahaynaa bay yidhaahdeen runtii howlgal fiican bay sameeyeen kulgana soo wargeliyeen annaguna waxaanu samaynay inaanu intaan u nimaadno aanu halkan kala wareegna dibidaasi waa 18 dibi dibida aan saaga halkan kula wareeganaa runtii waxay ka shaqeeyeen waa wanaag fara badan wanaaga mid la mid oo baan annaguna ka shaqeyn doonaa intaa in ka badan insha allah waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay kulka horeba xiir ku noo fiicnaa oo shaqeyn badan aanu lahayn gobolka Awdal inaan haddana intaa in ka badan sii xoojino aad iyo aadna waan ugu mahad celinaa saasaanu kula wareeganaa dibida iyo maaragtay qoladan maxbuusta ahe dibida watay dhinaca kale waxa weeye dibidu markii hore macnaha sababahay ku yimaadeen xaggan arrimo dad shacabaha wax yar kala tabanayo dhiig iyo arrimo ay dhex yaallaan bay ahayd arrintaasina waxa weeyaan halkan taliyuhu hadal buu ka dhawaajiyey taalif diidayna waxa weeyaan waxaan anagu taagannahay in cadaalad helaan haddii labada dhinacba kuwan dibida laga soo kaxeeyeen in dibidoodii ay helaan kuwan kale maaragtay dhiigga ka cabanayaan iyadu arrintaasi ay maaragtay dhiiggii iyaguna iska bixiyeen oo cidii dhiigga iyadana u baahnayd ay dhiigga ku lahayd iyaguna ay heleen wixii xaq u lahaayeen labadaba waanu ka shaqeyn doonaa runtii waa aad iyo aad baan ugu mahad celinaa waad mahadsantiin waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa barashaabka gobolka Xasan Ciid oo mawlid u ah howlgelinta oo lagu wareejinaya xoolahan hadda
ayaa suurta gelisay in xoolii anaga xaqeegan ka yimiday ee laga soo dhacay inay qabtaan oo ay nala soo hadlaan xoolaha san hayna yidhaahdaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa iyadoo anaguna saasoo kale xubna markii hore xaggan ka yimiday intay dhibaato soo sameeyeen aan gacantan ku qabanay xaggana ku wareejinay waa xiriir soo shiray iyo wada shaqayntooda soo jirtay inay sii xoojino labada dhinacba ayaan ku dadaalinaa dibidana waxa weeyaan waxay ahayd dibi markii hore dad laga soo dhacay jaarsa oo iyagu iska lahaayeen arrintaasoo daba socotay mag lagu leeyahay qoryaha jaarso oo inaan maqan oo dhiiggiisa la isku haystay kadib magta iyo dibidanba iyagu kuwa magtalana inaan magtii loo aanu keenno kuwa dibidanna dibidii ku wareejino annaga taa horey u ballan qaadna imankana ku celinayna waxa weeyaan inay labadii dhinac midna uu cadaalad darro dareemin ayaan ka shaqeynayna hadduu la yidhaahdo kulley intaasaan kusoo koobi dadkii dadaalkan iyo hawshan ka shaqeeyeyna aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mas-uuliyiinta gobolka awdal ay ugu horeeyaan wada shaqayntuna kulley xidhiir hore oo noo soo jiraba ahayd waan sii xoojiyeyna hadduu ilaahdo warbaahinta cisqi tv deegaanka goryo cawle duleedka boorama.